shirkadda asli mayday ee ka ganacsata beenyada iyo faaleenka ayaa labadii maalmood ee ugu dambeeyay dekedda berbera ka rareysay beenyadii ugu badnay taasi oo gawaadhi xamuul ah ay keenayeen dekedda berbera isla markaasina markay dekedda soo gaaraan lagu cabeynayo kontaineradii lagu sii dhoofinayay hadaba dhoofinta beenyadan iyo faaleenkan shirkadda asli mayday ay rareysay waxaa kormeer iyo hubin ku sameeyay agaasimo waaxid ka socda wasaaradda ganacsiga dalxiiska iyo warshadaha oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in guud ahaanba shirkadda asli maydi alaabtan ay dhoofinaysaa ay yihiin kuwa saxa markan aan u nimi baaris aan ku sameyno ee xafiiska aan ku leenahay gobolka saaxil dekedda berbera waxaanu la kulanay beeye ka dhoofaysa oo ah 400 oo tan oo beeye ah oo loo dhoofinayo waxaana iskale oo yurub loo dhoofinayo waxaana iskale asli maydi waa shirkad shaqadeedu habaysan tahay oo nidaam leh wax aan turxaan lahayn wax dhibaato aan lahayn waa kormeer shaqo gobolka saaxil gaar ahaan magaalada berbera taasoo aan ujeedadan u nimaatay inaan ku wargalno ama aan wax ka ogaano habka shaqo iyo transparentka shaqo accountability-ga shaqo runtiina waxaan nooga baxday intaynan ka joognay shaqo wanaagsan oon ku aragnay xafiiskaygii kolle waxyaabihi baahiyada jirana wixii awooddeeda waxaan ku dadaali doonaa wax ka qabanno midayn gobolka saaxil kormeerkaasoo aan usbuucyadanba ka wadnay dhammaan gobollada soomaaliland oon ku qiimaynayno shaqaalaha inoo jooga kastamada iyo habsami socodka shaqada waxaa ila daadihinayay kormeerka agaasimaha waaxda habka iyo faleenada mudan ismaaciil shabeelle iyo maxaaradaye agaasimaha waaxda dabagalka iyo auditinka mudan ibraahim cali maanta kormeerkan ku nimid gobolka saaxil oon ku eegaynay habsami socodka shaqada iyo maxaaradaye transparency-geeda oo run ahaantii aan kala kulannay waxyaabo aad iyo aad noogu farxiya sababtoo ah shaqadii oo gobolka shaqadiisu aad iyo aad u fiican qaar ka mid ah howlwadeenada shirkadda asli mayda ayaa iyaguna dhankooda warbaahinta u sheegay in shirkadoodu wax soo saarka dalka somalilan ay dunida suuqu ka soo heleen siga hadaanu nahay shirkadda asli maydi sida wanaagsan ee ay noola shaqayso iyadaa line ministerno ah iyadaan hoos tagnaa ganacsatada oo dhan iyadaa ka wakiila khaas ahaan waaxda xabkaha iyo faleenka oo ila taaganyay agaasimaheedii shabeelle sida wanaagsan ee ay u dhiirigelinayaan dadku in ay exportka ka soo baxa dalka ay xoog u dhoofiyaan saaka waxaanu dhoobinay 400 tan oo beeya iyo malmal isugu jira waxaanay ka soo gaareen milaheedii Soomaaliland lacagta ka soo baxdaana waxay ku soo noqonaysaa Soomaaliland marka ganacsatada waxaan u leenahay muxuun yeynaan keenina waxaan dhoofino oo dunida aynu wax ku darsanno si ay u muuqdaan Soomaaliland waxay soo baxday shirkaddaas ka maydi waan uga ahay wakiil magaalada berbera aanu ka rarino 25 gaari oo runtii gawaarida waaweyn 24 katana runtii waxaan leenahay in sha allahu tacaala dekedduna suucan bay nooga shaqaysay suucan bay u guurtay anfaacigeeduna malahayga dee dadku uu soo gaaro uu arkaa annaguna runtii waxaanu jecel lahay in dee aanu dalkan waxu qabanno dadkuna nala shaqeeyaan runtii baa imisa ku dhinna waa soo dhaweynaynaa shaqaad badan baa laga helay gawaaridii baa ka heshay adeelabeeda kadilaya xamaalkii baa ka helay dalkii baanu waxu qabannay runtii cusbitaalaanu dhisnay hudheelaanu dhisnay waxtar muuqdaanu ka qabannay waa shirkaddii asli maydi oo maanta raraysa 25 kontiinar oo fooxii waddanka ka soo baxay wana shirkadda koowaad ee xagga dhoofinta ugu badan fooxa 8,000 oo kiish miisaanana waa 400 oo kilogaraam 400,000 oo kilogaraam aragtaana ay ah beeyada ee ay dhoofiso shirkadda leedahay asli maydi waxa weeyaan waxa halkan ka dhoofiyay iminka 25 gaari oo beer gaari wuxuu sidaa 500 oo kun oo kiilo dadmiris waxa weeyaan 25 container in ka badan ayaa la raraya waxa weeyaan waa hantidii uu dalku lahaa dalkuna wuxuu wax ku noqdaa export ee import waxba kuma noqdo marka shirkaddan asli maydi waxa ay suuqaysay hantidii ay waddanku lahaayay ahaa beeyada laana berigii hore umaynaan haynin suuq yaman iyo dhulkareenu geyn jirnay laakiin imika France Germany English intaba way tagtaa waxaana halka gaarsiiyay manager-ka shirkaddan maamula erada barxad waa inaan ku soo kordhiyay waddanka ganacsi fiican
oo wax soo saar qaar kamid ah wadayaasha gaadiilada waaweyn ee dekedda Berbera alaaba xamuulka ka qaadi jiray ee markay gobolada Baritaga Faaruq ku soo noqon jiray ayaa iyaguna sheegay dhankooda inay suuq heleen shirkada Aslimaydo alaabtan markaa dambe ay alaabaha geeyaan gobolada Bari dib looga soo kireysto baabuurtooda waxa weeyaan dekedii Berbera ee international Berbera dekedii Berbera weeyaan ee dekedeenu hadii jiraa waxay caan ku ahayd import ba ay aan ku hayd import ee saaka export ba taagan beeyadii dalka oo kheyraadkii dhulka ah oo dhulkeena ka soo baxay ayaa saaka taagan wa alxamdulillaah wax ilaahay lagu mahdiyo marka gaadiidku amal buu hayaa ee xarakaadku waxa weeyaan dhinac walba ka soconaya baabuurtu way soo baxaysaa waana gelisaa iyadoo raran iyo iyadoo faaruq labadaba saaka indhahaaga dadku macallin mubaarigo gobolka Togdheer waxaan soo qaadnay beeyadan oo ay leedahay shirkadda Aslimayd marka hore tusaale ahaan bar amarkaan tunaan wax geeyno faaruq wana ka soo noqon jiray hase haddii laakiin shaqo ka socoto waxaanu keenaa faaxaraas shirkadda Aslimayd ay keentay way ilaahay mahdi wana wax soo sar qaybta hadana wala keenay soo socota shirkadda si fiican baan u shaqeynaa arigni rig telefishanka caalamiga Star TV magaalada Berbera.